xaruntani caafimaad ee Burca Dental Clinic oo ku taal magaalada Burco oo xarun u gaar ah daaweynta qurxinta hagaajinta saarista iyo gelinta ilkaha iyo dhammaan xanuunada ku dhaca afka mulkiilaha xaruntani caafimaad ee Burca Dental Clinic Dr. Sharmaarke Xasan Macalin ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu bishaareeyay in xaruntani caafimaad uu shaqada ka bilaabi doono dhaqtar cusub oo dhashay dalka Suuriya kaasoo ku takhasusay dhammaan xanuunada ku dhaca ilkaha iyo afka waxaana sidoo kale diktoorku ugu bishaareeyay bulshadaasi inay sameyn doonaan qiimo dhimis ballaaran oo 300% ah sidoo kale ay soo kordhiyeen qalab cusub oo loogu talagalay daaweynta ilkaha iyo afka anigoo ah mulkiilaha dhaqtarka Burco Dental Clinic waxa bulshada Burco aan ugu bishaareynayaa in dhaqtarku aad hore uga barateen adeegyo cusub oo casri ah inuu maantana soo kordhiyo adeegyo kuwii ka fiican kuwii hore u joogayna aan u sameyn jirnayna aan ku sameynay kor u qaadis badan waxaan kaloo aad u sameyn bishay ugu bishaareynayaa dhaqtarka iyo dadweynaha ku nool magaalada Burco in dhaqtarku indhihii soo kordhiyay dhakhaatiir cusub oo ka shaqeyn doona afka iyo ilkaha iyo qurxintooda iyo dhammaan cudurrada ku dhaca afka oo dhan waxyaabaha kale bishaaradan inii sida waxaa ka mid a inta ka hadhay bisha oo ka bilaabmaysa maanta 12 bisha ilaa 3 bisha September inuu jiri doono discount ilaa 30% even xitaa waxaa kaloo jiri doona kaadhka oo aan si bilaasha dadka uga dhigayno inaanu qof kasta si free ah loogu shaqeeyo kaadh aan la weydiin adeegyadii aanu bixin jirnay oo dhan ay ka mid ahaayeen xidhista ilkaha waliba iyagoo casriya oo aanu dhakhaatiir cusub keenno ilka aad u takhasus ku leh muddo 5 sannadood ka shaqeynayay dalalka dibadda Ruushka, Suuriya iyo waxaasoo dhan ka shaqeynayay inaan maanta wada inigu soo keenay inigu keenay waddankiina waddanka gudihiisa iyo dhakhtarkaba dhakhtarkan aan soo kordhiyay wuxuu ka yimid horta waa nin waa dhakhtar Suuriyaana wuxuu ka shaqeyn jiray wadamada Cumaan, Ciraaq iyo ifan imika uu ka shaqeyn jiray Ruushka marka dhakhtarku takhasus wuxuu leeyahay ilkaha dhammaan cudurrada dhan daweyntooda wuxuu kaloo aad ugu sii takhasusay ilka xidhista isagu inuu ilkaha xidhista waliba iyadoo si advanced uu xidhi doono biro kala duwan oo aanu xidhi doono ayuu sameynayaa marka bulshada ku nool magaalada Burco nawaaxigeeda iyo gobolada dhammaan guud ahaan degmooyinka hoos yimaada gobolka Togdheer way ka faa'iideysan doonaa marka ilka xidhista muddada 12 bisha ilaa 3 bisha ilka xidhistoo kale waxay noqon doontaa discount aad u fara badan oo aan ku sameynay ilaa 30% iyo daweynta xanuunadii kale ilka ku dhici jiray sida bakhtiintii erythmitis-tii iyo daweyntii ilka cadayntii haddii loo baahdo buuxitaankii dhammaan adeegyadaas oo dhanna waxaanu ka wada sameynay discount ilaa 30% marka waxaan filayaa waxa weeye adeega aad ugu u macquula oo aad u farxad gelin doona bulshada inteeda kale waxaa kaloo aan idii sheegayaa in dhakhtarku furnaan doono ugu yaraan 9 saacadood shaqayn doona sabab wuxuu sabab shaqadu ka bilaabmi doontaa subaxa 7:00 subaxnimo ilaa 12:00 wuxuu kaloo habeenkii casarkii ka bilaabmi doontaa 4:00 ilaa 8:00 waxaana kugu soo dhaweyn doona shaqaalo aad iyo aad u tababaran oo xirfad u leh shaqadooda Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishinka Saab Burco hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.2 tayo waa telesom